وفد وزير او قامني وزير وزارة عدالة يا قرصار كمان ملك جبلان وكسوغن ديغان كا عدالة برولي قول كجبلة هوسي ايا كورمير كتا تلس كعيدان كدراويش دولة جولات كاسي وفد وزير ذا يا وحاقيب كا وزير كحيان كوزارة دلجير ذا يارها مامولك جبلان مامولك مغالد كسمايو يا قار كميدا مسؤولين تا ديغان كا عدالة برولي تريها قوتا دا كواد عيدان كدراويش دولة جولات كا جبلان كورنير قبوبي حسن باري ayaa mas'uuliyiinta wasaaradda uga warbixiyay xaaladaha ka jira halkani. Waxaan rabaa report yar oo gaaban inaan siiyo oo ku saabsan deegaanka. Deegaanku waa nabad horta. Maana in ka hor imaanin kasbana in ka hor imaanin waxaan rabay inaad aragtaan amniga. Saakad ka samayay soo baxdeen muddo dheer baad soo marteen meel dhow markaad soo maraysaan maan yaa laba kooyal dhig diray. Deegaanku waa nabad xagga amniga anaga wax saaran. Soo dhawaada mar kale. iyo mar kale aad baan ku hambalyeynaynaa inaad nala joogtaan maan jecelnahay habeenno iyo toddobaadyo maxamed yuusuf cumar wasiirka wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka jubbaland ayaa ciidamada daraawiishta jubbaland iyo kuwa amisoonba kula dardaarmay inay gutaan waajibaadkooda ku aadan difaaca dalka iyo deegaanka waxaan leeyahay manaha markii nagu horreysa halkan aan imid mar walbana shaqooyinka maalmeedka ka mid tahay kormeeradan iyo kulamadan iyo howlahanba waa shaqada maalmeedka golaha wasiirada iyo ka mid tihiin balse xoogaa kadib waxaan rabnay inaan hadda insha allahu tacala bilaawno ka dowlad ahaan inaan xoogga la saaro dhankan marba meelaa la saaraya xoogga deegaanada dowladka jubbaland isku wada mid waay muddadii ugu horreysay xaggaana xoogga loo soo badnay xoogaadu waxaa jiray iska gaabiro jiray aweedaan hadda insha allahu tacala rabnay inaan barnaamijkaas xaqiijinno ciidamada dowlad goboleedka jubbaland ayaa maalmihii dambe deegaanada hoostaga deegaanka cadaalad biroole waxay ka wadeen howlgallo amniga lagu xaqiijinayo iyadoona jubbaland ay qayb ka tahay deegaanada lagu wado in ay ka dhacaan doorashooyinka aqalka hoose ee baarlamaanka soomaaliya maxamuud aacad warbaahinta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggana facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.